madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa xariga ka jaray garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada balanbale ee gobolka galgaduud madaxweynaha oo ay weheliyaan xubna ay ka mid yihiin golayaashiisa dowladda maamulka degmada iyo guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada balanbale ayaa waxa ay si wada jira xariga uga jareen dhismaha garoonka diyaaradaha oo wajigiisii koowaad soo dhamaaday madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu bogaadiyay maalgelinta iyo dhismaha garoonka diyaaradaha degmada balanbale waxa uuna sheegay in dowladda galmudug ay ka qayb qaadan doonto dhismaha iyo dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee degmada balanbale sidoo kale madaxweynaha ayaa bulshada degmada balanbale kula dardaarmay in lala shaqeeyo maamulka cusub ee degmada lana gacan siiyo dhinac walba oo horumarinta bulshada oo ay ka qayb qaataan aad iyo aad bay nagu tahay maantay fursad weyn degmada taariikhiga ah runtii soomaaliyana taariikh ku leh galmudugna taariikh gaara ku sii leh ee ah degmadii dalka ama laga difaacay ama caanka ku ahayd difaaca dalka inaan ka soo qayb galno ama aan maanta furno aeroboorkeedii lagu dhisay iskaashi iyo isku tashi bulsho aad bay fad noogu tahay meel kasta oy joogaan dadka reer galmudugna ay u tahay runtii muhiimad weyn u tahay maantay gaar ahaan bulshada reer balanbal guda iyo dabadba waa u mahadcelinaynaa sida iskutashiga leh ee ay u howlgaleen sidii lagu yaqaanay bulsho wax qabsanaysa horumar ka shaqaynaysa ay isugu tashadeen oo ay u howlgaleen oo iyaga iyo dowladdoo iskaashanaya maanta aeroboor shaqaynaya oo wax bulshadii adeegii iyo serfiskii loo baahnaa oo u samayn kara lagu adeegi karo in laga dhisay degmada balanbal runtii waxay noo tahay maantay maalin weyn oo dhowr xaaladood ama muhiim ah kulaysatay bay noo tahay waxaan leenahay bulshada reer balanbal markii horeba firfircoonida difaaca dalka waxgalnimada aragtida waa la idinku yaqaanay inaad maantay aeroboor runtii si aada iyo aada u sarreysa u dhisan muddo kooban ku dhisteen idinkoo iskaashanaya aada iyo aada baanan inkugu bogaadinaynaa inkuguna mahadcelinaynaa aana leenahay waxay mudan yihiin ku dayasho reer galmudug inta kale maahan aeroboor keliya wax walba muhiim u ah deegaanada waa inay bulshadu qayb ka qaadato horumarka annaga maana loo sameeya keliya ma ahan markaan wax qabsanno ayaanaan la qabanaya runtii waxay noo tahay tusaale bay noo yihiin reer balanbal meelay joogaanba waxaan leenahay aeroboorka balanbale wax yaraa ka dhiman oo fansigii iyo wax la mid ah iyadana waa dowladda gacan iyo garab idinka siinaysa intii hore qabsateenna waa ku mahadsantihiin laga bilaabo maantay aeroboorka balanbale waa furan yahay waana la isticmaalaya insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mariin cali noor maarisa c b a t v muqdisho ku soo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa